waa anigii telefoon baa iga soo dhex galay na waa maxay masraajaad naga tusa facebookkaadagoo caruurta agoonta maxaad leedahay isugu dardaraan dhammaan facebook inay wax isugu dardaraan oo ay siiyaan hooy ma aan adigu soo ma jeclid inaad iido iyaguna sidaas ilaag bay doonayaan inay ciidaan ama farxaan aad baad umaadsantay hooy caruurtana waxaa lagu ababayaa sadaqada hooya xikma waan ku salaamayaa asxaabteyda ma salaamaysaa caruurta agoomaha maxaad leedahay haye haye hooyadaa ma jeceshay inay agoonta wax siiso aad baad umaadsantay hooyo caruurtayda waxaan odhan kara aad bay u jecelyihin sadaqada iyo diinta intaba ilaahay ha ku xifdiyo waana ku ababayaa inta badan inay bartaan inay sadaqada ku barbaaraan warka keena hooyo xanaan dadukadi dee horta haddaba gurigiina kaa dee hadda waan salaamay xigmaahe xafadeeda xigbay ku taala hay baa dega dega horta horta dega dega waar dega wacadeed kulayle waar dega ladeega hadda naa sado caruurta alla yarata cidna kaa guursa mise waa weliyaan sawaaweynaan maayamaxaad tidhaahdeen haddaba soo dhallan taamaynaan qaada waan idin salaamayaa aad baan idin salaamaynaa nabadgelyaha agee tegeysa agee tegeysa agee tegeysa waxaan tegayaa halkii soomaaliya laga asaasay burco burco waxay ku taallaa burco halkay ku taallaa burco waxay ku taallaa burco waxay ku taallaa xidigaadu soomaadana waa lagu buufinaya marka burco xuseen baa ku yidhi ina bixiy hadaba hooyo cadceeda ka gala hooyo cadceeda ka gala oro cadceeda ka gala hooyo cadceeda ka gala waan idin salaamaya haddaba anna waan idinka tegayaa gowdhaha khayr iyo caafimaad baan idinkaga tegay kuwa dadka sawiradooda qaatee maxaa la dhahdaa youtubeada leh dadku waxbay barteen dadku idinkoo keliya maaha waxaan leeyahy dadka sawirada facebookga intay ka qaataan gelinayaa youtubeka waanan kaga daba tegi doonaa ilaa heere youtube baan geli doonaa waana igu ballan oo igu wallaahiyo bilaahiya haddaan si dhaqsaa uga saarin jannaladooda sawirada facebook iyo intay falowgaraystaan maynan magaalada joogto oo ay idiga socotaad weydeen arrinkaa waa layskaga daba tegi doonaa dadka caadaystay inay hablooga sawirada intay qaadaan ay youtubeyada geliyaano arrinkaas layskaga hadhi maayo sawiro badan maan ku arko anigu leh youtubeyadayda adduunkana waa laga tegayaa miyaydaan ilaahay ka baqanayn horto intaan ilaahay ka xishoon ilaahay ka baqda waa bir rabadaan inkaarta idinku dhacayso keliya ayaaba ka daranba waxaad ka helaysaan ilaahayna wuxuu idii qoray baad helaysaan maaha inaad inan walaashiina cad in laydinkila garayo keliya ku geysataan aad baan idiin salaamaya cafiy musaamax naa way la geliya hadaba guriga naa burco ba dhagaxaan male male wallah wallaahi waa ciid male dee maan lugayn hay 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 dee markaa khayr baan idii dhaafay walaalo cafiye musaamax arrinkaas aynu isku ognay inaynu ciyaalka agoomada caawino dee tana haddii aynu isku geyno waxaynu raadin karnaa xitaa anigu waxaan raadin karnaa cidaynu u agaajino oo waxaad ilaahay darta u bixisaa waxaad ku bixisay baaana kugu degaysa ooy waa la dhimanayaa adduunka inta la joogaa way yartay shalay qofkii kula joogay maanta kulama joogo markaa bal waxa ku raacayaana waa sadaqadaada iyo camalka wanaagsan eed samayso sida salaada inay ummadda islaamku kaa nabadgalaan cibaadada intaasuba walaal ku raacaysa alla xaqa haynagu sugo alla khaatimada khayr haynoogu khatimo wax allaadii wax idin raacayaa ma jirto intay wax dhigatay intay nin lacag la dhimatoon raacin wixii uu gacantiisa ka bixiyey unbaa raacay oo qabriga u raacay iyo ilaahay hortiisa wax kaloo raacayaa ma jirto markaa ilaahay xaqa haynagu sumogo
قاتو مدى خير هاي نوغو ختمو واتوهر صلاة دي توهر بها تاقن والعدوي دوان دي سلام يا سنقاية صلاة دي حياة عروبتين عبادة دا كوحفتيا او المين هدو اللي بيتمن شد الكاري كودي لصلاة وكو عرانو وهدي ادي يروب شوكتو ندي الكرين وقو عراض المهادي وايهو المكستاوي حوشعلي هو يدي وفرحسن هدو المهي قو عركان عنقو صالو خسن كتاقية ويكو حمادان وما بدي قلت دريمي يطط العروبت عقلي قال عروبت عبادة دا كوحفتيا ولا علو إلهي هيدو كوحفتيا الله قال هذا هينا قفتو وانا السلام يا دمان تيمبا ولا شيء نصرة هو خير كيد لا تعال وانت هن تعال يعني وبس كي كي النفط إذا والله تعال يد لا تعال إن مركب قف ولا أرك هيا وحلا تعال طالق إن إلهي وكوسي هادية بس هو مني توي ها بس اللي ده علي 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 أقرب معيار وسو مني هاي ما في بس اللي بدي كده إيه وسو ما inan tan kala xigma la ilaahda labadii 2007 bay dhalatay wallahi way soo mantaa xigma een sooniya salaad midna ma dhaafo markaas daan ubadkayga wala jacalay soonkii salaad ayaan idin kana idin la jacalay inantaas waa deeqa walaashay waa dhashay leeyla xuseen cali xirsi oo aad u jacalahay awlaadayda ka mid tahay de way idin ka walaalayaan marka walaalayaan way idin arkay caruurta inta la leekay ee minna toban jirti minna laba iyo toban jir yahay koob iyo toban jir yahay ayaa soo mar waan di salaamaya alla khayrka haynagu sugo waa wanaagsan nasra oo aad idii salaam saabi maalin